assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteedii qaaliga meel kasta aad joogtiin waa walaalkiina cabdu lyon kusoo dhawaada channelkeygii waxaan asxaabteedii meel kasta aad joogtiin naiga raali gelinaa videogii daraad maadaama jabiga aad u xumaay maanta sunshine inaan qabnaa insha allah ila wadaaga waxaan ku sugunahay qolkan ku sugunahay maasha allah hadda magaaladan kusii socdaa ilaahay hadina gaarsiiyo ila wadaaga magaalo fiican waaye ila socda waxyaala badan maniga hor dhacay isha macalina ila socda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
我进来，哪个路过来？我进来，我是阿弟的呀，我是阿弟的。
doono inaan ku xano. saaxiibtayda khaalida meel kasta aad joogtiin fadlan ku soo dhawaada the mall of dubai ee moolka ugu weyn adduunka. Oh my god man, the biggest mall in the world, the mall of dubai, the dubai mall. Masha allah, masha allah, iyo fiirsada dubai moolka ugu weyn waaye. Dukaamka wax kasta leeyahay, everything wax kasta leeyahay. Waa idiin irjinaa wax kasta idiin tusinaa, fadlan ila daawada hadal badan ma fiicno. Ku soo dhawaada
Okay.